businessku waa dagaal oo kale oo waxa weeye dagaalku markuu qofku dagaal tegayo wuxuu u baahan yahay marka doonayso inaad meel xorayso ama meel qabsato ama cid waxay haysato aad ka qaado maxaad u baahan tahay waxaad u baahan tahay hubkaagii waxaad u baahan tahay ciidankaagii maxaa ka sii muhiimsan marka la leeyahay qofka muslimka ha jihaado maxaa hadafku sidaa muxuu yahay marka la leeyahay dowladda loo dagaalamo hadaf kale sidaa muxuu yahay waxa weyn waa inuu jiro waxaad aaminsan tahay soo ma waxaan de uma dhimanaysid haddii aanad aaminsanayn marka ganacsiguna waa sidaasoo kale haddaad doonayso ganacsi inaad gasho waxa aad gelaysaa waa inuu noqdo waxaad u dhimanayso laakiin meel lacag weyne ku jirta uun haddaad eegto ganacsi ma samaynaysid ee waxaad samaynaysaa shaqaalo waa shaqo tag baa tahay oo shaqaalaa tahay shaqaalaha iyo ganacsiguna way kala duwan yihiin ganacsigu wuxuu baahan yahay sabir ganacsigu wuxuu baahan yahay dareen ganacsigu wuxuu baahan yahay rabitaan ganacsigu wuxuu baahan yahay dulqaad marka buugtii maalintii cabdiraxmaan aan ka sheekeynayo buug ka mid ahoo la yidhaahdo good great oo uu qoray nin lahaa jim collins ayaa shan sano wuxuu research ku sameeyey shirkado isku mid ah oo kuwana aada sare ugu kaceen soddon sano xogtoodii baaray soddonkaas sano baarayey markaa shan iyo tobanka sane hore isku mid bay ahaayeen isku xaalad bay ahaayeen mar alla iyo markii shan iyo tobankii dambe bilaabmeen ayay kuwana cirka u kaceen kuwana halkoodii caadi ahaydu kusii socdeen dabeedna wuxuu yidhi halkaa waxaa ku jira black books halkaa waxbaa u qarsoon qoladan cirka u baxday marka wuxuu ku soo ururiyey dhowr qodob saddex qodob umaan ka soo qaadanayaa ama afar qodob qodobka koowaad wuxuu yidhi waxay heleen waxa la yidhaha level five leadership level five leadershipku waxa weeye qof aan isagu waxba doonayn ee doonaya waxaanu wadaa inuu hagaago isagu shakhsiyan macnaha qof aan wax doonayni ma jiro laakiin doonitaankiisu kama weyna wuxuu wado wuxuu wadaa la weyn arrinta labaaday heleen waxay ahayd dad wanaagsan bay raadsan jireen marka hore intaanay waxba qabanin dabadeedna dad wanaagsan markay helaan bay hawl u diri jireen laakiin intay qorsho sameeyaan oo hadhowtamay odhan jireen maxaynu samaynaa arrinta afraad arrinta saddexaaday heleen waxay ahayd wax la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa the simplicity maxaa laha seerkal wax la yidhaahdo waana ta aan doonayo inaan business kasta iyo cid kasta oo business ka fakaraysa kula taliyo waxa la yidhaahdo the simplicity circle three circles waxa la yidhaahdo helay wuxuu yidhi waxay heleen saddex shay ayay isla heleen si ganacsigooda u guulaysto saddexda shay isla heleen waxay ahayd buu yidhi wixii ay jeclaayeen wixii ay jeclaayeen naftooda waxay jeclayd ee ay sida ugu fiican adduunyada u qaban karayeen aan cidi kaga fiicnaan karayn dhaqaalahoodiina ay kala soo baxayeen marka waxay isla heleen inuu qofku dhaqaalihiisii halkan kala soo baxo meeshanuu ka shaqaynayo inuu jecel yahay oo haddii millions iyo millions iyo millions loo dhiibo aanu u odhanayo tayadanaa saddex sano afar sano kadib shan sano kadib millionskaa iyo dhaafi doonta e iska haysa millionkaaga ee aan million iyo malaayiin toni ka duwaynin marka ta u dambaysaana waxay ahayd qofku markuu isagu isbaaro waxa uu sida ugu fiican u qaban karo inuu xoogga saaro marka saddexdaasay isla heleen buu odhanaya qodobka u dambeeya soo qaatay wuxuu odhanayaa xaqiiqadii ka hortimina way faysgareeyeen nolosha qabaday leedahay waayo naftu mar walba waxay xasuusanaysaa wixii liitay ilaahayna subxaana watacala waa inoo sheegay ina nafsa la amaaratun bisuu qofka xumaantay fartaaba qofkuna markuu naftiisa ka adkaado ayuunbuu samayn karaa maxay wax wanaagsan marka ganacsiga aad samaynaysaa waa inuu yahay ganacsi dareenkaagu la jiro waa inuu yahay ganacsi aan naftaadu ka adkaan karin waa inuu yahay ganacsi aad u samri karto oo aad waxa weeye u adkaysan karto waa inuu yahay halkaad wax kale soo baxaysay marka waxa hubaala oo halkaa aan caawa ka qiraya inay jirto sannado aanad waxba helayn deedna mar alla iyo markaad xasuusato waxaad heli jirtay aad sariirta tagtaad jiifsato ayaa su-aali ka hor imanaysaa ah dadkaa kaa saxsan waad waalan tahay waad degdegaysaa adduunyadana waxba muu bedelin waxna muu soo kordhinin qof aan la odhan waad waalantay waayo isbeddelku muxuu ku yimaadaa
sidii loo socday si ka duwan inuu dhaqaaqdo. Dadku shaqay doonayaanoo dhalinyaradu maanta waa kuwaasoo nin waliba kii aan maxaa la yidhaahdaa bidaliba wuxuu ordaya inuu shaqo helo oo bishaar fiican helo oo reer iyo caruur yeesho oo waalidkiisii kusoo tabcay lacag degdega siiyo oo laakiin wax waliba degdega kuma yimaadaan. waxyaabo badan baa waatii soomaalidu odhan jirtay haddii degdegsiiyo door dhalaan kaadsiiyana kiish lacaga bay dhalaan. marka markaad wax u samirto waxa hubaala wax badan baa ka imanaya. laakiin halka aan ku soo ururinaya wax weeye, qofku waxa uu jecel yahay ha ka shaqeeyo, wax aanu jeclayn yaanu lacagu raacin. laakiin wax kastood lacagu raacdaa way kaa hadhiyuun, waanay ururi. marka ganacsatada yaryar ee halkan fadhida ee tijaarta noqon doonta insha allahu tacaala, waxa aan kula talinaya aan ku soo ururinaya war waxa awadaan ha noqdee waxaad jeceshihiin oo aad wax badan ka dhalin kartaan oo dareenkiinu la socdo. wixii intaa ka soo hadhay wuxuu bay noqonayaa shaqaalanimo. shaqaalanimaduna sharaf badan ma laha oo runtii meel kastaad ka gaadho wuxuubaad ku dambaynaysaa dhaqankii soomaaliga ee ahaa kolley dad miyi soomari way idinku jiraane awrta marka la rarto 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 ee uu daale waxba qaadi kari waayo waxaa la odhan jiray wuu garba beelay. dabeedna markuu garba beelo xataa lama seeteyn jirin. manaa awrta waa la seeteeyaa, waa la dabraa, habeenkii waa la xidhaa, waa la ilaaliyaa, waa la soo caraabiyaa, waa la daba socdaa. laakiin marka laga dhammaysto awrka maxaa lagu sameeyaa? xataa seeta laguma xidho. meeshu doona ha maro, waraabuhu ha cuno, ha lumo. shaqaalanimadu waxa weeye inta lagu rarto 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 markaad garba beesho in lagu yidhaahdo hebelow ama heblaayoy sidii aad ahaan jirtay ma tihid. dee miyaad noqonaysaa? adaabay nuugay oo wixii aan hayay bay iga qaatay. xaq kuma lihid. weliba dhaqankeena soomaaliga dee ma badnaba xuquuqaha iyo qofka ilaalintiisa iyo in lasii ilaaliyo. marka runtii shaqaalanimada dadka soo mara waan ku yidhaahdaa oo waan kula taliyaa. sababtu waxa weeye waa jaamacad. laakiin ha u gelin, ha u gelin weligaa inaad shaqaale ahaato. haddaad shaqaale soo noqotayna markaad loo shaqeeyo noqoto, ku fakar sida shaqaalanimada hore ahayd inaad wax ka bedesho. tusaale ahaan, anigu markaan shaqaalanimada ka soo baxay, hal qodob baan qaatay oo ah inaan cidi ii shaqeyn, inaan cidi ii shaqeyn. maxay noqonaysaa markaa baa idilatay? in la wada shaqeysto. iminka tiimka aanu wada shaqeynay ee xafiiska jooga, xafiiska qaybtooday leeyihin, waxba uma xisaabiyo, waxba kama xisaabtano. iyagaa waxay hayaan intay ii sheegaan bay soo xisaabiyaan. dadna waxay idhahdaan intaana xafiiskaa leh, intaana annagaa leh, intaana adigaa leh. dadna halkaasaan ku kala baxnaa. keliya maxaan doonayaa markaa inaan bedelo? waxaan doonayaa wixii aan la soo noolaaday ee ahaa mushahar qaado oo dabeedna iska tag inaan wax ka bedelo. marka waxaan idinkula talinayaa idinkana, business baa tihiin, dad ganacsi gelayaa tihiin, dad baa idiin shaqayn doona. adigu maad jeclayn in lagu dulmiyo, adigu maad jeclayn in lagu xumeeyo, adigu maad jeclayn in lagu qiri waayo, adigu maad jeclayn in wixii aad qabatay wax u dhigmo lagu siin waayo, maad jeclayn. marka haddaad doonayso ganacsigaagu inuu guulaysto oo uu horumaro oo uu guul gaaro, lacagtu ma shaqayso, qalabkuna ma shaqeeyo, waxa shaqeeya waa dadka. dadkana haddii aad ilaashan weydo oo aad dad u arki weydo kula mida, oo markaad faa'iidana faa'iida, markaad kortona kora, markaad weynaatana weynaada, markaad naaxdana naaxa, markaad dhuubatana kula dhuubta, aad ka dhigi weydo, ha ku talagelin ganacsi guulaystay inaad hesho, waayo ganacsiga dad baa wada. marka aniga taladayda iyo dardaarankayga intaas kusoo ururaya, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. jazaakum allahu khayran.